gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliniyeen xildhibaanada golaha guurtida ee nabadeynta uu joogay gobolka Sanaag iyo labada arda ee hore colaad ugu dhaxmartay deegaanka Shidan ayaa muddeeyay xilliga uu biloobmayo wadahadalka labada beelood ee hore colaad ugu dhaxmartay deegaanka Shidan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Dhammaanteen dee nabadda muhiimadda ay noo leedahay iyo maslaxaddeedu dee isu sheegi mayno nin waliba wuu garanayaa. Taa anoo ka duulaya maamulnimadeeda iyo sida aynu maamulka ugu nahay ee mas-uuliyaddu inooga saaran tahay, waxaynu sii anba qaadaynaa wadahadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee idiin socday. Waxaynu ka midha dhalinaynaa wixii aa u dhaarateen. Taasaanu annaguna maamul idinku noqonaynaa, idinku dul joogaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba mahadooda leh alle ka sokow nimankaa saddexda afarta bilood ku sii siqaya ee nabadda halkan u fadhiyey, nabaddiina u fadhiyey golaha guurtida iyo xubnaha ay maanta dee tobanka xubnood ee golaha guurtida ee nala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad jecelahay oo gundhiga warbaahintan maanta ugu yeedhanay ee aynu qabanaynaa ay tahay inaynu muddayno arrintii wadahadalkiina. Waxaynu muddaynaynaa arrintii wadahadalkiina. Waxaan insha allah bidmillaahi kariim 25 xubnood baa dhinac walba ka dhaartay. Garab sare iyo Muuse Ismaaciil qolo walba 25 xubnood baa ka dhaartay. Alxamdulillah, dhaartaa wixii ka dhinaa hadday dhinac qaar dhaartu xubno ka dhinaayeen waanu dhammaystirnay, 25-kiiba waa dhaarteen. Mar hadday inoo dhammaystirantay dhaarintii, feyska inuu ugu xigaa waa wadahadalkii iyo tallaabadii xigtay sidii loo qaado. Kolle xaajaduna way bilownayd. Insha allahu tallaabada xigtana waxaynu u muddaynaynaa maanta bisha waa laba, haddii Ilaahay idmo 10 casha lagu darayaa 12-ka bisha koowaad oo ku beegan maalin Arbaca ah. Xafiiska gobolka iyo haddii Ilaahay idmo 10-ka subaxnimo inuu wadahadalkiini ka bilaabmo. Saasaan dhammaan 10-ka xubnood u rajaynayaa. 10-ka xubnoodba waxaan rajaynayaa inay soo xaadiraan. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo aan iyada muranna aynaan ka gelayn, hadalna aanu hadhow ka iman doonin, muddada 10-ka cashaa xubinta maqnaata waxaynu u aqoonsanaynaa nabadiid. Inagoo wada jira baynu xubintaa u aqoonsanaynaa. Ka yeeli mayno cidna nabadiidna cidna ka yeeli mayno. Gacan dowladeed baynu adeegsanaynaa. Dowlad baynu nahay maanta, dee itaal ahaan iyo ciidan ahaanba isku filan. Iyo aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka. Anagu muddo malaha maanta 3 bilood waxba noo siyaada ah, laakiin intaa yar ee gudoomiyaha gobolku yimid waxaa noo dhaqaaqay wax aad howlo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay gudoomiyaha gobolka sida fiican ee hagar la'aanta ah, ee kalsoonida leh, ee daacadnimada leh, ee uu noola shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 12-ka bisha koowaad 2022 inuu inoo furmo wadahadalkii Shidan ee ka dhexeeyey labada beelood Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare. Ciddii ka maqnaataa sida uu gudoomiyuhu gobolka yidhi waa dambiila qaran. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Gacma Yare iyo Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo iyaguna dhankooda soo dhaweeyey go'aamadan ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka iyo xildhibaanada golaha guurtidu. Ay wax u dhammaa waay waxaa ka mid ahaa gudoomiyahan gobolka u dhalan baana loo keeni jiray. Waayo Ilaah baa qur-aanka ku yidhi marka qofka idin xukumaya waa uulal amri minkum, midiida ka mid ah. Waxyaabaabay ka mid tahay Soomaalilandu aanu islaahayn ka saxa oo ay la sarmaseegtootay runtii inay howlo badani dhammaadaan baa saa sheegteenba yaa loo waayo. Waa nin u warhaya gobolka, waa nin u dhashay, waa inankii ka soo jeeday gobolka. Runtii insha allahu Ilaahayna inuu inoo aqbalo waa arrin waajib nagu ah inuu nabadgelyada islaaxino. Labadan beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil waa laba beelood oo isdhalay. Ballantaa insha allah 12-ka bisha insha allah gudoomiye iyo guurtiyey waanu ballan qaadnay, waa la imanayaa. Ninka maqanna insha allahu waa la gaarsiinaya. Muhiimku waxa weeye Soomaalidu waxay ku maamada wax la hal dhammaan waaye. Haddaa aragto ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka dhiban. Waxaan u malaynayaa gudoomiyahan gobolka u dhashay bay sugaysaa arrintu, insha allah inuu ku guuleysto maamulka iyo guurtidana. Waxaan ka rabnaa fulin adag,
يا عدالة لله يا عدالة لله يا أت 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 أنا كروح يجو دو إسكرنا إن أتدي سلالة ماون وحنو ما يعني سهلية الكلام نسكت دينينا مدة أنا واقع هذا ناي وأنا لو شري منا يا حاجة أنا ترى دين دت كيد لارتي عشان لا تكاي ما عبد الرحمن محمد حديك بلش تيفي عريقابه abka daha plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell daha plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka daha plus hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 4 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.